Nuruddin Diini xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee wadani oo raisi gaar ah ku siinayay telefishanka Somali Cable magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay heshiis rasmi ah oo ay dhawaan kala saxeexdeen mas'uuliyiinta ugu sarsareeya hay'adda duulimaadyada raidka ee adduunka ee qaramada midoobay ee marka magaceeda la soo gaabiyo loogu yeedhay ECOW iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista iyo hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Salaad Omar kaasi oo ku saabsanaa sidii hawada Soomaaliya loogu wareejin lahaa magaalada Muqdisho taasi oo hadda laga maamulo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya isla markaasina ay gacanta ku hayso hay'adda FIS waxaanu xogay u sheegay in arrintaasi ay tahay mid xasaasi ah isaguna wasaaradda duulista iyo hawada ku eedeeyay inay arrintaasi ka gaabsatay doorkii ay ku lahayd waxaanu fariimo kala duwan u diray shacabka Soomaaliland golayaasha wakiilada guurtida iyo xukuumadda isaguna ugu baaqay in arrintaasi si adag looga jawaabo waxaanu sharaxay culayska ay keeni karto haddii magaalada Muqdisho laga maamulo hawada Soomaaliland gaasi wuu jiraa waana arrin weyn oo siyaasiya khatarna ku ahayn dowladnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 13 bishan aynu ku jirno dalka Kanada magaalada Montreal waxay heshiis rasmi ah ku gaaray hay'adda in qaramada midoobay ee waamashaha wada caalamka ee ECOW iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo u matalaya wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka iyaga oo isla gartay kuna heshiiyay waliba waa heshiis rasmi ah in hawada Soomaaliya laga maamulo magaalada Muqdisho taasina waxay baylaha ka dhigaysaa in qaranimadeenii iyo hawadeenii iyo dawladnimadeenii aynu ilaashanay gaarkeen ku haynay muddo 26 sanadooda waxaana ay tusaale cad u tahay wada hadalladii Turkiga ee u dhaxeeyay Soomaaliya iyo Soomaaliland inay ahaayeen kuwa mala awaala oo qulubta shacabka reer Soomaaliland lagu jahwareerinayo waayo halka waxa ka soo baxay heshiisyo iyo isafgarad taasoo ay ahayd in guddi wadajir la sameeyo oo maxay tahay xamar iyo Hargeysa laga maamulo hawada Soomaaliya dalkii isku dhigan jiray Soomaaliya ee 60-kii taa waxaa si bareer u diiday dowladda Soomaaliya maantana heshiis dhammaystiran bay la saxeexatay hay'adda ECOW marka taasi waxay inoo cadeynaysaa inaynu dalkeennii iyo xuduudaheennii ilaashan kari weynay oo ay baalaha noqdeen wasaaradda duulista iyo hawadu arrinkaa kama hadal way ka gaabsatay haba yaraatay wax tafaasiilana kama bixin wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada jamhuuriyadda Soomaaliland Farxan Aadan Heybi wuxuu tagay dalka Kenya gaar ahaan Nairobi muddo 3 bishood ku maqnaa qarsoodi buu ahaa muxuu ka doonay muxuu u tagay waa su'aal u baahan saxaafadda inay weydiiso inaad weydiisana waa laga yaabaa ayuu ka gaabsaday bal hadda weydiiya way sarkeen sacuudiga isku arkeen cimradii wasiirka duulista iyo hawada maxay ka wada hadlay umuu sheegin marka waxyaabahaasoo dhami maanta ma jirto dowlad la dhalay laha xilli doorashooyin ku jirna waxaynu la hadlaynaa dareenka shacabka marka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay maanta xuduudihii dalkeenna ku wareega xamar wixii aad taasi idinka idin taala wixii aad ka yeeli lahayd iyo sidii aad uga tashan lahayd shacabku anagu ka xisbi ahaan cod dheer baan ku sheegnay saxaafadda baa ku diraya oo leeyahay arrinka cod dheer kaga jawaaba ururada bulshada shacabka dhalinyarada iyo dhammaan golaha wakiilada guurtida onlay dhamaant wararin culus weeye in hawadeena xamar lagu wareejiyay waxaynu kaga hortagay karnaa inagoo ismideyno oo xisbiya noqonay oo isku duuban oo qarannimadeena difaacna qarannimadeena maanta waa difaacashii aan difaacana leena geesta kale Nuruddin Diini xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu ka hadlay murashixiinta xisbiyada kulmiye iyo wicid oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta kaasi oo uu sheegay inay halkaasi u joogaan sidii ay u saxiixi lahaayeen heshiisyadii lala galay xukuumadda madaxweyne Siilaan iyo hoggaamiyo haddii talada dalka ay ku guuleystaan labadaasi murashax aanay waxba ka bedelin heshiisyadaasi kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirkadda DP World ee laga maamulo dalka Imaaraadka Carabta iyo saldhigga military ee dalkaasi ku yeelan doona magaalada Berbera in maxay tahay dowladda xukuumadda kulmiye haddii ay tirada dalka ku guuleysan amase ay soo baxaan musharaxooda laga sii saxeexo inaanu heshiisyada dowladda Soomaaliya ay la gashay Imaaraadka iyo shirkadda DP World iyo base ka military sidoodii ay ahaadaan ee aanu haba yaraatay wax ka bedelin wuxuu doonaha soo dhaafsado ama dhaqaale doorashada uu ku galo ololaha soo dhaafsado gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidna horumar buu ku tilmaamay uu ka bareero hor uu sheegay Faisal Cali Waraabe arrintaasina inay horumar tahay iyo inay guuldarro qaranka u horseeday tahay waa tamaanta ka taagan Berbera taasaa ganacsatada Soomaaliland markhaati ugu filan waxaa kaloo jirta gudoomiyaha musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro arrinkaasi wuu ka dhaga adeegay si toos ah buu diiday inuu tago Imaaraadka xisbiga iyo siyaasadiisuna waxa weeye in haba yaraatay wixii gacanta dowladda
تلاش شيء كغم قن دب لو سوء اليوم ما ملكية جانتي دول دمو اسمه ردو سمع لنا الجسوع اليوم ومن في عادي منافع عادي ذا أين لحانه عيدروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سمالي كيبل هرجيسة.